بسم الله. وجد حكم محكمة ذات تاريخ ذو مركي اهيد تضبي طبنكي بشي سدحاد لبكن سداد اي طبن محكمة درجة كواد عيدما دا غلب كسداد وحي أفاري ستاي دعوة عقابات كي لو هستي اذي سنياشا كلا كو محمد عبد الرحمن محمود سدن جرأة انا فاضمو شيخ عبد الله كل شيء شبه لدى خوسي لابو جمال محمد علي انا ويلو ديريه جمعالي كل شيء حمر سدح احمد اذن ويرر انا ذهبوا علمي حالني كل شيء حمر كواس او حفيز كحيدان انت اذا ماذا غلب كسيدا كسو ايديي كامد نقشة او روح بيسان او لدكو اه او ذها قرنكا قرن دمس ايدي سنها كواد محمد عبد الرحمن محمود وحاسق جار اهلو كسو ايديي إن هو كثير سن يهي كوحدة الشباب ونقع بالسن يهي قيب تقرح يدا سيدو كلاو حالو سو ايدي إن هو يهي هرجوغ إيا معالن برا سمين تقرح يدا ايدي سنها اللابات جمال إيا ايدي سنها سدحاد أحمد ايدي سنها ياشا اللابات إيا سدحاد وحالو سو ايدي إن اي كثير سن يهي كوحدة الشباب قارهان قيب تقرح يدا دمان ايدي سنها ياشا وحي عيدا مدى أمن وسو قبتين iyagoo walxaha qarxa ku diyaarinaya guri ku yaala xaafadda ceelasha biyaha. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeelaryaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd qodobada 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysan ee Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud uu ka hor qiray garsoorka ciidanka hortiisa kuna cadeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada, isla markaana uu yahay horjoogaha Shabaab u qaabilsan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, uuna ahaa macalin bara samaynta qaraxyada eedaysanayaasha 23aad. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanayaal Jamaal Maxamed Cali iyo Axmed Aadan Weerar ay ka hor qoreen garsoorka ciidanka hortiisa kuna cadeeyeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada, maxkamaddu markay dhageysatay baaraha dacwada oo maxkamadda horteeda ka cadeeyey in saddexda eedaysane ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, eedaysanaha kuwaadna uu yahay horjooga bara farsamaynta qaraxyada labada eedaysane ee 23aad, ciidamada amniguna ay gacanta ku soo dhigeen iyagoo diyaarinaya qarax. Markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah kow cadeymaha looga qoray eedaysanayaasha garsoorka hortiisa, labo haan ay ka buuxaan walxaha qarxa oo lagu soo qabtay eedaysanayaasha. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanayaal Jamaal Maxamed Cali iyo Axmed Aadan Weerar 10 sano oo xabsi ciidan ah. ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq.